boqolaal arday oo dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad iyo labaad ee jaamacadda hoob ayaa waxaa qalinjibintooda lagu qabtay magaalada muqdisho sida uu ku soo warramayo wariyahayaga cabdifataax macalin nuur qayska munaasabadani oo ahayd mid si harsaraa loo soo agaasimay islamarkaasna ay ku qilinjibinayeen arday dhammaysatay kuliidaha kala duwan ee jaamacadda hoob gaar ahaan heerarka koowaad iyo labaad ee jaamacadda ayaa maanta lagu qabtay magaalada muqdisho munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya siyaasiin hore waalidiin arday iyo maamulka iyo macalimiinta jaamacadda ayaa inta ay socotay waxaa laga jeediyey khudbado kala duwan oo laga hadlayay muhiimadda munaasabadan brofeser najiib sheekh cabdikariim oo ah guddoomiyaha jaamacadda hoob oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in jaamacadda dhowaan ay furi doonto macad farsamo oo lagu barto culuumta kala duwan waxa uuna sidoo kale sharaxaad uu ka bixiyey heerarkii kala duwan ay soo mareen ardada ka baxaysa heerka masterka marka in la helo macad siinaya aqoontii theoriga ahayd ee sekondariga at the same timena siinaya farsamo uu ku shaqaysan karo oo uu isku daberi karo oo waalidka culays ku qaadi karo marka taa ah secondary iyo professionalism la isku darayo waa arrin aan bilaabayno waana kugu bishaaraynaya qaybta labaad ee kugu bishaaraynaya waxa weeye xagga masterka markii aan bilownay difcadii u horreysay ee master degree qaadatay in cooperation with kampala university waxay ahayd 9 arday waxaa ku xigay 70 waxaa ku xigay 50 waxaa ku xigay 108 waxaa ku xigay 53 waxaa ku xigay 23 cansoon iyo iminka waa 109 guud ahaan 829 arday ayaa waxay ka qaateen master degreega through hoob oo ilaa iyo 10 programa maadaama aan heerkaas soo gaarnay waxaa aan kugu bishaaraynayaa in aan qabanayno araajidii PhD-ga ardada masterka duyayo dhinaca kale mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadashay waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka soomaaliya mahad cabdalla cawad iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada soomaaliya axmed xasan yuusuf waxayna si wada jir ugu hambalyeeyeen ardadii maanta qalinjibinaysay aanu u tahniyadeynayno waalidkii sharafta badnaa iyo walaalihii ka waaweynaa ardadan hortayda fadhida iyo cid walba oo soo taakulaysay ardayda in ay himiladooda waxbarasho sare gaaraan inaanu dhammaanteen u wada mahad noqno oo aanu dhahno mahadsanidiin magaciinaanu u mahadnaqaynaa waxaan sidoo kale mabruuq leenahay ardada soo dadaashay ee culayska badan soo martay iyadoo dalka dhibaatooyin badan ka jiraan himiladooda siday u gaari lahaayeen maalin iyo habeenba u soo jeeday ee socodka dheer soo maray ee maanta gaaray guushii waxa weeye guushaas aan idinla qaybsanaynaa waxaan idin leenahay hambalyo hambalyo mabruuq Hoob University waa barta wada shaqaynta ama ku jirta jaamacadaha kaalinta koowaad kaga jira iskaashiga maalinta wasaaradda waxbarashada ama qeybinta wasaaradda waxbarashada dabcan markaan arko dhalinyaro qiimaha leh oo kaalintii ama waxbarashadii koowaad ama talabaad ka qalinjabinaya oo tirada intaa leega ka muwaadin ahaan aad iyo aad baan ugu farxaa ugu dambeyntii qaar ka mid a ardadii maanta qalinjibinaysay oo iyaguna munaasabadda khudbada ka jeediyey ayaa ka hadlay dareenkooda saas daraaddeed marka waxaan leenahay waxaa weeye cilmiga anaga ha noqdo mid dadka iyo dadka dalka iyo dadka anfaco oo lagu intifaaco sidoo kaleeto maamulka jaamacadda university ma ahan maamul oo keliya waa saaxiibada ardayda waa ehelka ardayda waa qaraabada ardayda intaba dhammaan boosaskaas oo dhan ayaga buuxiya dareenkayga maanta ma cabiri karo waayo waxaan qaadanayaa shahaadadii dufcada koowaad ee heerka jaamacadda waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macalimiinta oo juhdiga badan la geliyey haddii aan nahay ardaydii soo socotay muddo 4 sano ku dhawaad ah waxa
maamulka jaamacadda Hoob iyo waalidiinta. Aaminsanayn qof maanta dibad ka imaaday ayaa cilmi ku dheer maanta ma aaminsanayn maxamed ahaan. Waxaan aaminsanahay dalkayga ayaan undergraduatekayga ama bachelor degree ku qaatay, isla maanta haddana dalkayga waxaan ku qaadanayaa heerkaygii ama darajadii labaad ee masterka ama postgraduateka ku qaadanayaa. Waxaa ka mid ahay macalimiinta jaamacadda dalka ku yaala ayaa ka mid ahay. Marxaddayda lama soo koobi karo maanta, aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadcelinayaa. Laakiin waxaan wax la sheegi laahay sidii Professor Dalxaq uu sheegay, jaamacadda Hoob oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala dalka Soomaaliya, isla markaasna faracyo kala duwan ku leh gobollada dalka, ayaa sanad walba soo saarta boqolaal arday oo baratay culuumta kala duwan ee cilmiga, gaar ahaan darajooyinka masterka iyo bachelorka, iyadoona lagu wado in dhowaan jaamacadda ay soo kordhiso darajada PhD-da. Cabdi Fitax Macalinur, Somali Cable, Muqdisho.